asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ahlusharafta farxad baan idiin rajeynayaa malataniin hormo dagnes direction iyo dib sliep dhibcaha ku dhaca haweenka jirhkooda ee gogosha xalaashaa kaga yimaada ee marka laqloo qalwoodo ama marka loo goloodo ama marka gogosha lagula lacdamo uu ninkuu jirhkeeda ku dhibciyo isbeddelka saameyn ee ay ku sameeyaan scientifically ayaynu insha allah muuqaalka iyo improvalyba sida ay saameynta weynay u geystaan ee caafimaadkooda ay u ay uga dhex galaan ee caafimaadkooda ay u saameeyaan ee caafimaadkooda ay ugu sameeyaan effect ee caafimaadkooda ay ugu sameeyaan improvement ee caafimaadkooda ay ugu sameeyaan markaas inay si effectivelya ay u saameeyaan ayaynu inshaa allah muuqaalka kusoo qaadanayna raxmaankuraalin haidi ka had fadlan muuqaalku haddii uusoo gaado meel kastooo adduunkaaad ka joogto ha kala bakhaynin layka iyo sheerka iyo commentigu intuba waa uu ku dararaay waxaynu inshaa allah isu taagi doonaa horto intaynaan bal saameyntan xagga caafimaadka ay ku sameeyaan iyo horumoo kanadka cajiibka ee malataniin hormon dagneska iyo directionka iyo diib sliibka haweenka aynu aan isu taagin waxaynu hoda marka koowaad aan doonayna haweenay ayaa waxaa dhacday waxay haweenaydu ha haweenay afgaaban waxaana runtii aad u jecela odayeeda marka xilligii hore waxaa jiri jiray dadka dhallinyartaa ee inta badan muuqaaladeena ku xidhan ima garanayaan maadaama wadad aad u dhallinyar ayiin islaamuhu berigii hore waxay samaysan jireen wax lay aha sidaad sidaadka qofkii garanay unbaa garanaya dadka waaweyn baa laga yaabaa inay gartaan waxay intay isku soo ururaan oo meelaha <muchas> goobaha ay iskugu yimaadaan ayay markaa waxay soo qaadi jireen shaah halkaasay ku xadreyn jireen adigu halkaasay ilaahooda ku bari jireen muusig iyo durbaanbaa la duwan jiray halkaasay ka sheekaysan jireen markaa waa la rahlaynayaa waa la sheekaynayaa waa la cibaadeysanayaa halkaasa markaa nabi ammaan nabi ammaan sitaasku wuxuu haa nabi ammaan oo islaamu halkaasay qac maantoo dhan damdig halkaasa hawsh ka socon jirtay waxaa markaa jirtay dumarka meeshaa wada degan oo dhani waxa ay samayn jireen inay iskugu yimaadaan goobtaas markaa haweenay baa ka yara fallaagowday oo iyadu wuxoogaagan dumarkan isku imanaya iyo arrinkooda way yara saluugto waxay xagga odaygeeday u badatay gabadhooda jeceel bay ahayd reer dhaqasho jeceel bay ahayd sheekada dumarkana yara niceb markaa dumarkiibaa dee sanka geliy oo yihi qofta makibir baa ku jira maxay tahay naagtan dawaqsani waa garanaysaa dumarka dee haweenay wuxoogaa dhinac ka marta waa la yara garbiyey haweenaydaa markaa ayaa waxay samaysay inay dumarkii la hadasho bal halkaasaynu doonaynaa horta marka koowaad inaynu wax kala soo dhex baxno haweenaydii uu xoogaa garabidaxaynta iyo geeskelinta lagu <laughs> sameeyey ayaa dhambaalkuula hadlaysa dumarkaa halkaa ku shira ee halkaa ku raxleeya halkaa markaa inta badan waxaa dhacda maalinta la sidaado ee la raxleeyo ee la damaashaado habeenkii dumarku si fiican baa loo seexdaa waa nooc ka mid a exercise-ka oo way ku soo daalaan dee maalintii oo dhan baa hiqda iyo damta meeshaa waxa ka dhacaya malayn maysaa markaas way seexdaan habeenkii si macaan baa loo see sid qofka haduu boloni soo ciyaaray ama kubad ama u maanta oo kale uu jimicsi sameeyo ama guclayn uu sameeyo habeenkii si fiican baad u seexanaysaa habeenkii si wanaagsan baa loo ladaa markaa haweenaydani dhambaalkeeda ay kula hadashay ayaynu doonaynaa inshaa allah inaynu isul taagno dumarkii iyadoo odaygeediina ku faanaysa iyagiina la hadlaysa sidaa ay u seexatanaynoo sheegaysa iyo bal hadda hurdada lafteeda meesha ay ka heshaba haweenaydii farriintii ay kula <laughs> hadashay dumarka ayaynu insha alla markaa doonaynaa inaynu wax yar aynu iska xasuusino waxay tidi anaanoon afkaa gelin anoo aamu soo qatan anigoo fallaadhihu feedhaha ay jabiyeen damal eegmadeesiaan kaligie ku seexdaabay tiri shurushuur haweenow sheeka aan dhammaanaya shalaalowsan baatin sib inaan idhaahda sharafteyda weeyaan bay tiri haweenkii si toosay ugu jawaabtay waxay tiri anigu meesha aan ku dareemo konfarsiga meeshaan ku daree ma raaxada meesha aniga i a markaas in qalbigaygu ku raaxaystee hurdadaan ka helaaba waa ninkayga meesha idinku sheekadan iyo waxaan iyo meesha xanbaad ku haysaano marka doontaan sharkiina aba badanba hawsha dumarkii dhinacna waa ka canaananaysaa odageeda damal bay ula baxday damalka waxa laaha geedka weyne marka lahoos seexdo lagu lado hadaad hoos fadhiisato ad ku luloonsa kuraaaysan aynu markaa u nimaano maxa qisadan aynu usoo qaadanaynaa waxaynu qisadani haweenaydaasi xilligaa synis waxba kamay ogeyn caafimaad waxba kamay ogeyn haddana halkaa caqliga wanaagsan iyo waxa isku imanaya aqoonta sida sientifica loo ogaaday ee defaltiga ee iyada si confima loo xaqiijiyey inay isku tagayaan bal hadda eeg haweeneydaasi waxay halkaa ay ka tilmaamaysaa in ninkeeda ay ka heshaba hurdada haddaba arrintani maxay taha halkaynu sheekadu iskaga iimaysaa waa halkan wey biyaha ragga haweeneyda la macaamilkeeda gaar ahaan dhinaca gogasha marka lala macaamilo ee ninkeedu uu qabsado ee uu dhunkado ee uu taabto ee uu salaaxo ee uu la galmoodo waxaa la soo daayaa hormoon laydhaahdo melatinin hormon hormoonkaasu sadex buu haweeneyda siiyaa waxa uu ku sameeya dagnes <muchas> inay lafalgasho haweeneyda la falgelista madooga iyo gudcurada waxa uu ku sameeyaa haweeneydu inay hurdo dheer ay gasho sidoo kale haweeneeda waxa uu u kala saaraa wadooyinka <Bondi> iyo dariiqada oo waa uu saxaa howlaheeda saddexdaa shay ayuu horumoonkaasu <gumpp> haweeneeda siinayaa xilliga lasoo daynayaana waa xilliga haweeneyda galmada lagu sameeyo ee ninka biyaha ninku ay ku dhacaan haweeneyda jirkeeda masruub bay dareemeysaa farxad bay dareemaysaa waxa ay dareemaysaa hurdo aada u macaan inay gasho hadaba mar hadday raggii noqdeen kuwa hurdada laga helayo kuwo farxadda laga helayo kuwo deganaanshaha laga helayo dumarow balbuuqa faraha badan iyo waxyaabahan malaha sheekadan iyo waxaan ninka xagga madadaalada iyo maaweelada xaggaana waa la ogaaday oo horenu u tilmaamnay muuqaalo kalena wayn kusoo samayn doonaaye saaxiib ninka uu yeesho oo uu farxad ka helo oo uu sheeko la qaato waa dumarka dumarkuna nin ay qof ay sheekadiisa fahmaan oo qalbigiisa ku dhabca waa ninka qaba markaas inakana waxaabay mahmah dhanbaaba jirto oo meel ay ka timi iyo waxay u socoto iyo kajeeto iyo kujeeto aanan garanayn oo laydhaahdo nin iyo naagti colna maaha nabadna maaha waaba wax la yaababa way ka hor imanaysaaba dhammaan shucuurta faamiliga iyo lamaanaha iyo qoyska mahmadaasi way ka hor imanaysaa waayo waa saaxiibka iskugu dhow waa dadka iskugu macaan waa dadka iskugu sheekada jece waana labada qofa iskugu saaxiibsan sirbay isku dhiibanayaan wax kastay wada wadaagayaan hu iyo dhar bay isku yihiin jirkooda ayaa wada falgelaya oo tiftaafyada dhiigga qaada ayaaba isdhexgalaya markaa labadaa qof meel loo kala kaxeeyo oo laydhaahdo waa col anigu ma garanayo si kastaba ha noqotae intaasaynu kusoo uruurinaynaa fadlal lasii wadaaga bulshadeenna kale wsalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatuh